الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامج بين الله هين ما أنت برنامج كاسيو مركات صالحة أنو كوب بحنا إنه وحنو دجينا لسال الله سبحانه presentation skills قابكو حلوسو شيء من دجينا لي مركا وحلا غمارما نقطة دين هل تصالح لينسيو سألني كنا ساسو كله وصو سميسان مركا تصالح يوجو هريم إنه قام دونا ما أنت أو presentation كي إنه باور بنت كدي عارني iyo marka qaabkii soo jeedintii loo soo jeedinay maanta waxaan ka hadli doonaa presentationkan wuxuu ku saabsan yahay presentationkan wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa la yiraahdo social media social media marka salaam ku arkano social media good or bad labada mowduuc aan ka hadlayna maanta social media good or bad social media ma xumba sabab wax wanaagsan ay mowduucaan ku saabsan yahay we all know social media dhamaantood waa garanaa social media marka bal waxaan isku sheegi doonaa positive and negative sides of social media dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun social media leh social media san ognahay when was the last time you signed in WhatsApp Facebook YouTube or any other application korkii ugu dambeysay barnaamij taamid kamid ay gashay bal khayr number ma hasataan kormay hayd markii kugu dambeysay aad mid kamid ay raagtay you hawa yes sak wada wadiyo mar dhawayd baad raagtay imikadan baad raagtay haye maxamed saka ismaaciil hadda social media goro kugu dambeysay waxa laga yaabaa dhamaantiin waynu ku soo waabareysanay soo saama imika waa sagaalkii subaxnimo waxa laga yaabaa dhamaantiin ay ku soo waabareysanay social media way yar tahay maba jiro beersantii aad yar weeyey qof saaka soo toosan yar yar jeegareen mararka qaar qureeda waxa ka horeysa inaad sidaa indhaha ugu yar kala qaado soo saama wax jira wax jira wey wax jira wey anuu saaka maraa soo kacay intaan wax kaleba eegine qureeda yah lay soo diyaarinay waan si yar egeegay xalay tolaynta hurdi talo maxaa kaa dambeeyey waa wax iska caadiya social media oo always waxa weyn waynu galnaa marka haddaba waxa aynu mar walba galno evolution of mobile phones and social media waxaa jira social media iyo mobile-ladani waa beri dhaweydan wey evolution waa soo bixidii mobile-lada iyo social media ay soo baxeen isbedeladii yimiday ay ku soo baxeen waa beri dhaweyd sida halkan aynu ka arkano 1970s mobile-ka ayaa markaa la siin jiray iyo ilaa 80s u dhexaysay mobile-lada dhaadheer baa la siin jiray madowba dheer aa la odhan jiray beri dhaweyd ba haydba 2000-kii ba hayd 2000 meelaha ama 2001-ii 2002-ii meelahaasa madowba dheeraasa lagu hadli jiray marka waa mobile idinka idin la daa idinkun ba idin la daa in technology-kan dambe 2005, 2006, 2003, 2002 waxa weyn waa wax mobile-dan dambe idinkii la daayay 2000-kii wixii ka dambeeyey 2010-kii wixii ka dambeeyeyna sanada ku arkana waxa soo baxay mobile-dan la iskugu faano S maxay iyo waxa weyn iPhone maxay waxaan mobile-dan la iskugu faaray markan dambe ka dambeeyey ba bilaabmay 2010-kii ilaa wixii ka dambeeyay 2020-kii tan dambe aad weyn ka arkay marka evolution horta waa wasaas waa 20 years 20-kii sano u dambeeyay ma isbedelkan badan uu yimid horta berigii hore waxa la iska isticmaali jiray mobile-la dhagaxa la iska isticmaali jiray laakiin 20-kii sano u dambeeyay 2020-ka aynu maranay imika ayay evolution-ka mobile-da technology-gu aad isku bedeleen okay waxaa daba la yiri wadi social media social media waa social media waxa weeyaan waxa la yiraahdaa waa interactive computer applications ama mediated technologies waa barnaamij ku shaqeynaya markaasi internet-ka iyo computer-ka kuwaasi oo markaasi fududeeya markaasi in wax la sameeyo ama wax macluumaad lagu sameeyo ama la wadaago fikir la isku wadaarsado iyo noocyo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan lagu sameeyo iyagoo markaasi ku shaqeynaya internet virtual network internet bay ku shaqeeyaan saasas waxaa ka mid ah applicationada aynu garaano Facebook iyo YouTube iyo WhatsApp ay ka mid yihiin marka social media
وبرنامج كمبيوتر لقاها وكل شقية إنترنت كواصل إنفورميشن شيرين فضائي وحلو ذاقو أيها وحلينا مركا سوشيال ميديا وكاس مركز أوكي واحد دبل يري سوشيال ميديا يوح ميديا أرنا لا يدحضبا سوشيال ميديا يوح كستو ميديا لا يدحضب وحلا يدحضب ماس ميديا ولا سكودا ماس ميديا وح كستو ورباهن لحيدا ماس ميديا ولا سكودا marka mass media ama waxyaabaha warbaahinta marka loo isticmaalo social media ay qayb ka tahay waxa la yiri waa one of the most important tools of today's world adduunkan maanta waa aaladaha qalabka ugu khatarsan weey ama ugu muhiimsan ee marka it can do wonders wax la yaab qaban kara media ama mass media waxa la yiraa oo social media ay ka mid tahay waa waxyaabaha imika ugu ajeebsan waqtigan casriga Media can be classified under four headings. Media, ma urbaahinta waxa loo kala saaraa afar baa loo qaybiyaa. What do you think? How many is afar tasniin? Media afar baa loo kala saaraa. Media ama urbaahinta waxa loo isticmaalo urbaahin. Afar baa loo kala qaybiyaa. How many is? News. Way. Ha kala ma nisa urbaahinta afar baa loo kala qaybiyaa. Afar tasniin maxay baa ma nisa? Yes. أنا قص يا ومالين كرا نيوز بيت رايان حاكو درسا برينت ميديا وحلا دعوة ورقيسي دي جورنا لذي وحاس وحيلا دعوة برينت ميديا بلا وحيلا دعوة عكوي مادا إن كنو يسبوكس بوغانت الآخر صحي تاي فرين قد بنايا ميديا وحكا ستولا دعوة وحلا برينت ميديا أوديو ميديا باجر وحيل دقيسيا إذا عاده راديو دي وحيابي دي ورباهن تي عطك حايد أي أوديو ميديا لان waxa jirta media la yiraahdo video media wax alla wixii la duubay video ay markaas ku badan caalamka video media wala yiraahdo ee telefishinada ay kamiyeen iyo wixii barnaamijyo la soo gelinay muqaala markaas saddexaas ay u miibsan hadaba media social media warbaahintaas social media ay kamiyeen barnaamijyo isticmaalo waxa weey waxa laga yaaba good iyo bad labadaba inay noqon karto depending on how you utilize it iyadoo ku xiran kolba sidaan u isticmaalno Social media can be harmful or useful. In our current conversation, we use the social media to know what we want, or the burden among what we want, or the burden. Love what we want. Social media, in our current conversation, we use the love what we want. What we want, what we want, what we want. Okay. Advantages of social media. فائدين كأله هاي براها بشرة أبليكيشن أنا استعمله فائدين كأله وحكم ده worldwide connectivity worldwide connectivity أدون كوسكو حدا social media هذا ما كود سوكا استعمله يو حوالين Facebook استعمله أدون كيوسكو حدا ياو أدون كيوسكو ده ويا واسكو حد بالله استعمله وح فائدين له و real time information sharing معلومات كيو إصلا وقت جبت هلس social media waxay ku fiicayn facebook asa ofrasa maanta wixii wadanka ka dhacay wad haysaaba just now imi ka haysaa live ka wada soo galayaan and you build your brand waa ganacsiga waxa dhisana saado shirkad aad leedahay waxa aad la iska sameysanaysa online way ka arkay maxay online waxa weeyaan heblaay online meel qof walba waxa uu iska sameeyo qof walba xirfadda uu ku wanaagsan yahay inta ciwaayar uu sameeyo umbo markaa iska dhisanaya wuxuu doono oo wax shaqeynay فإذا كان لي واحد كم ذا you can create viral content وحدون كعان كنا قضاء دون كورن سويدية وصناعي كرت أبي أقول قريبا شو ما بالكاي روح صناعي كرتا وحدون كورن سالو ريتشيو أو عان كنا قضاء أيات صناعي كرت you can uncover or search واحد رأيين كرتا ما سوشي أصار كرتا valuable information معلومات بدن بعد كسر صار كرت aqoon badan ama noqoto ama wax kala taariikh waxay doontaa noqoto macluumaad badan ba ku jira meeshood ka raadin karta ama aad ka heli karto waa faa'iidooyinka social media ay leedahay social media hadda inaga ku sii wadno markaan ku sii socona waxa ayaaba loo isticmaala kale waxa ka mid ah faa'iido leh awareness wacyigelin bay leedahay wacyigelin hadii dadku si wanaagsan ay isticmaalaan de wax badan bulshada waa laga dabar tiri karaa ama waa laga wacyigelin karaa waxay leedahay help the government to anchor this fight crime waxay ka caawisaa social media dawladda iyo hay'adaha amniga ka shaqeeyaan la dagaalamaan dambiga
way soo caawinaysaa de siyaabo kala duwan buu caawinaysaa oo de waxa weeye waygelin baa isticmaali karaan application laftooda trackable wala raad raay kara qofka wala raad raay kara cid wax soo dhigdigta wax wala heli kara way ka caawin karaan marka gruubiya la sameyn kara ciwaana la sameyn kara dadka ku dhex jira la sameyn kara siyaabo kala duwan baa caawin karta social media in la dagaalamo dambiyada improve business reputation sumcada ganacsiga way kordhisaa imika ma jirta shirkad aan lahayn facebook page maalin kasta jumca wanaagsan bay nagu yaawayna salaaban sooma jumca wanaagsan subax wanaagsan maxaad marka shirkadaha teleso maxay baabshiil shirkadaha maqaana iyo kuwa adduunkaba bay shirkad uga leeyahay dadka ay ka salaamaan waayo sumcadda shirkadda kordhinaysa waxaan abaalmarin siinay sawir yar bay soo dhigayaan hayeysiisyar bay soo dhiganayaan bayjka wuxuu qayb libaaxla ka qaataa in sumcadda shirkaddu korodho imika shirkad kasta waa sababta ay u samaysatay bayge ilaa qof kastoo caana helps in building communities waxay naga caawisaa social media haddaan dhinaca wanaagsan u isticmaalno in bulshada la dhiso waxaad dhisi kartaa bulshada sideeda waxa laga wadaa nacam dadkii isku xidhaysaayo dadkii qaraabad ahaa bay xidhiidhinaysaa marka eeg dadka classmateka dadka hadee jeer community bulshadii baa isku xidhmaysa oo ay dhisaysaa dhismihii bulshada ka qayb qaadaysa okay social media waa dhinaca wanaagsan marka loo isticmaalo education waxbarashadii qayb libaax la ka qaataa social media youtube channel yaro waxbarashada waxaad barata ka hadlaba soo dhigan kartaa waxaa laga yaabaa inaad ku xidhnaato websaydo education waxbarashadii qayb libaax la ka qaataa social media okay globalization adduunkiiba hal tuulo ka dhigtay global hal village baa adduunkii oo dhan u noqdayo de waxaa laga yaaba fariinta aad u dirto ka maraykan joogay fariinta aad u dirto ka halkan gebida jooga isku mar inay gaarsiiso maaha waa global adduunkii oo dhan baa hal tuulo isku noqon education marka la eego waxbarashadii iyo social media it helps us waxay naga caawisaa social media search and find inaan raadino aan ka helno valuable information macluumaad qaali oo muhiim aan ka helno related to our learning waxaanu barana la xidhiidha oo researching ama waxaanu raadinayno research haddaad cilmi baaris samaynayso waxbaadaso social media way ku caawinaysa youtube-ki iyo google-ki iyo waxyaaba ku caawinayan haddaad aqoontaada baranayso way ku caawinayaan imika tusaale ahaan laba tusaale halka inoogu yaalla this is a dictionary waa dictionary oo dictionary wuxuu ka caawinaya dee luuqadda iyo guud ahaan wixii aqoon oo dhan bu ayaad ka raadin kartaa kelmadihii aadan fahmayn book sersed website laydhaa baa jira waa the world's largest e-book library maktabadaha adduunka imika soo maktabada gebla national library ma jirto waa laga baxay imika maktabadii la tegayay waa laga baxay maktabado onlinea la sameeyey onlineka aad boqonaysaa waxaad ka heli kartaa buug kastoo adduunka aad meel ku aragto buug kastoo meel lagu xaysiina ad aragto buugga magaciisuma soo qoraysaa halkaan baad ka raadinaysaa b d f baad ku helaysaa maktabado noocaasaa jira maktabadaasaa ka mid a buug kasto oo internationala oo xitaa lacag lagu iibiyo adu free bay kusoo geliyaan free bay kusoo geliyaan buug sersed baa la dhaa millions of books baa ku jira laakiin kama adlana buugaata dhulkeena deegaankeena maaha waa buugaata internationala caalamiya bugaata caalamiga oo dhan baa laga helaa book sersed baa la dhaa waa mid ka mid oo laibrariyada adduunka ugu caansan marka wuxuu kaa caawinayaa dee laibrarigaasi waa maktabad onlinea waxaana laga helayaa social media social media maaha meel dadkun laga caacaayo waa meel wax kasta laga helaya waxaanu sheegnay o dhan baa laga helay you can create a viral content waxaad abuuri kartaa waynu yidhi waanagii soo sheegnay qofku wuxuu samayn karaa baraha bulshada wax aan noqdo adduunka o dhan gaadha sida ninkaasoo kale markaas halkaa tusaalaan soo qaadanaaya ninkan waxaa la dhaha alxasan cabdullaahi waa la dhaha waa buur filager from ghana nin yaroo tuulo yaroo ghana ku nool ayuu ahaa waa nin yaroo iska fiqiira ghana waddanka la dhaha buu ku nool yahay waxaa la yidhi markaa sheekadiisa wanti feral adduunka o dhan bay wada gaadhay on turki social media nin turkiya soo dhigay markaa ninkan facebooka nin turkiya facebooka soo dhigay warkiisaasi caalamka o dhan buu gaadhay sababtuna waxay ahayd niman baa documentary samaynaya filim bay samaynayan ghana ayaa dhul qurux badanaba drones bay isticmaalayan diyaarado waxay samaynayan filim bay ka samaynayan meesha daroonkii mid ka mid a cilladooday way soo dhacday marka ninka yaroo xoola iskaga eegana ee beer bay kusoo dul dhacday wuxuu arkay wakaa diyaaraddii haya sawirka dhinacan diyaaraddii haya wuxuu arkay waxaan inay diyaarad u eeg tahay
diyaarad dalka martu arkay inaga way naga jiro Sweden diyaarad buliga mar raan balga yaa diyaarad markaa mar sayareegna oo diyaaradu ugu gareenay tahay markaas uu saaq qabto wuxuu yiri waxaan mu arag buligina drone keenay video lagu doomo arag indu saaq qabto wuxuu yiri neew ma laga yaabo waxa sheer in xajkiiba ay qaado niyad yar wanaagsan iskareen inta isagu wuxuu ku hayay niyadu xajku ka ay muslim baa waxa uu xinnow diyaaradani waa kan de wuxuu yiri and a drone can take him to if a drone can take him to haram haram kimi geen kartaa weyn baasheer haddii haram kii geen lahayd waa waas neeru baanta soo dhigay baraha bulshada haram kii inay u qaadi karto ninkaas niyeystay diyaar baaro naga xumaatay adduunka oo dhan baa soo wareejiyay marka suuudigii ba arkay dadkii tijaarta ay dadkii ay arkay markii wax la ninka la soo raadiyay waxa loogu yimid gaana tiin baa loo soo diray culima waxa lagu yiri marka fiisaagii waxa qabta anaga qabna dawladda qabta leey marka waa kan markan kaadkii xajku xireeyo waa la casuumay waa free waa loo gooyays marka ma waa markii diyaarada maxaa ninka xajka geeyay social media nin sawir soo dhigay oo ninka yiri ninkaasi wax saas u yiri ayuu ayaba geeyay xajka ninka bas xajkiisa sidii ku tagay